Abdirisaaq Ahmed Qarfoo oo ka mid ahaa howlwadeennada dhanka baraatokoolka ee madaxtooyada Soomaaliland ayaa goordhawey uu la hadlay telefishinka Star wuxuu sheegay inuu gabi ahaanba iskaga tagay shaqadii uu ka hayay madaxtooyada Soomaaliya isagoo ku xiriiriyay in wada shaqayn la'aan ka taagan iyo arrimo kala duwan isagoo ka hadlayna wuxuu yiri anigoo ah Abdirisaaq Ahmed Ibrahim Abdirisaaq Qarfoo oo runtii ka howlgali jiray oo ka shaqeeya madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan jeclahay maanta in aan bulshada u sheegay intii muuqaalkayga iyo magacayga garanaysa in aan shaqadii maanta ka tagay aan shaqadii maanta joojiyay anigoo duruufooyin aan arkay awgeed uga tagay asbaabaha aan ugu tagayna runtii ay ahayd xagga maxay ahayd maamulka iyo shaqo wadaagga oo runtii aad iyo aad u liidata oo aan runtii aan ay u adkaatay in aan maxay ahayd in halka aan ka sii shaqeeyo runtiina caqabado badan ay igala soo kulmeen markaas daraadeed shaqadan ka hayay madaxtooyada oo maanta oo bishii 8 tahay aan u gudbiyay maxay ahayd madaxtooyada waraaqdi aan shaqada aan kaga tagay waxaan runtii jecelahay anoo badinahay in aan talo soo jeediyo oo ah in bal madaxweynuhu dib u eego oo hoos u eego nidaamka iyo maamulka madaxtooyada iyo nidaamka ay u shaqeynayso oo runtii aad moodid in dad gaari ay ku tala tageen oo ay adag tahay in dadka kootada ay adag tahay dad kale ay soo dhex galaan aan runtii aan u qaadan karo way mudadii 3 bilood aan shaqeynayay in aan siri bal isku day aqoontaada iyo kartidaada bal inaad maxay ahayd meesha aad tustid إن هاي مالتك ويود اللي هي لك أتقطعي هي أتقطعي إن أت قريب كن نقطة مركزات راد دمير كي هو يسين وعي إن أكو سيجرو مركا وحنش على هاي إن عن مانتا عن شغلة أي برشة وقعتين عن كتجي في عن مركز مال لقوا يعرضوا على كله كشقة كل واحد عقوني كرتون بالو يا لقاسو جايو لقوت معي marka aragto meeshii oo naamti runtii ay adag tahay in aad maxay ahayd shaqadii aad sidii la rabay aad ay ku wanaagsanaan lahayd ku hormar lahayd marka aragto in ay inaan lagu la jaan qaadahayn aad aragtana in dad gaarhi ay waxay iyagu doonayaan mooyaan cid kale fikradaha iyo fikradaha cusub iyo wada shaqeynta ay ku adag tahay waxay ugu adkaatay marka in aan runtii aan dareemay إن exclusive هاي أو أنا كشرين مركا تميرك ويسيسين كروي إن أنا هذا دلكي أو أنا نقول أركاي إن أنا هاي أنا وطني هو دلكيسي يوم هاي دلكيسي ده وشغين هاي إن أنا هذا أي وحيان مغلق شري إن أنا أركاي وجندنا صوت هابتي رنتينا لوب هاي إن دبلوه رقفو وتذكر أي كم وقته مدحتوه اللي حددوا وحلا يراها وحوذا لها شح وتعصوا إلا حتى كأن كشرين. إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيس.